dolad goboleedka isiguna ugu horreeya ee kasoo horjeesta in dalkeena laga saaro ciidamada shisheeye kadib booqashadii taliyaha ciidanka ee wadankaasi kenya uu ku tegay magaalada kismaay wa kaloo doasha ilaalyahayaa warar kale oo ay kamid tahay ciidamada badda ee maraykanka iyo iraan oo fooda isku daray mareyka hormoos iyo hubka culus ee la isku adeegsaday erdoqan iyo baydhen oo siyaabo kala duduwan oga hadlay masiirka wadanka sweden ee kubiirista iyo damaca gashaambuurta nato iyo dagaalka markaasi isaguna nuclierka ee ukraine baan kusoo afjaraynaa ama dagaalka nuclier ayaan kusoo afjaraynaa kaga soconaya yu weeye ukraine sidaas waxaa leh madaxweynaha e hore ee wadankaasi isagaoo sheegay gebi ahaanba oo xoog ay u adeegsan doonaan dagaalka nuclier-na uu dhici doono

والله بعض سيوكوك على المغرب لدون تان وتربيلك وركوا على دين عبد الله السيد وليحدي بشي لوليو والله بطن الله بطن يصدق وما لمة خميسة وجان كجان دين عبد الله السيد دوار شناتي ماله على دين عبد الله السيد دوار شناتي شركة دعم الجروب يادي جيد اللوبي حولت إنترنت حوار الله يكيدين ترقع لها يبقى وادي جوا وين أردن كستا كهقب تري باهظة بالشضع صومالية ديجية يولي بعالمك كفايدي سوء دادي جيد الجروب

ay weyihii ugu dameeya geddheer iyo mid gaanba u fuushay in boqortooyada sacuudi arabia lagu qanciyo inay ka hadaan ruushka kolka ay noqoto go-aamada masiirigaah ee la yskala gaadhayo arrimaha waaweyn ee ku aadan ayaa layii dhinacyada kolka ay timaao shidaalka iyo wayaalaa la xidiid maraykanku wuuu taageersanyahay in suuqa shidaala la aily iyad oo ay dowlada dalka kenya dhowaan ay sheegtay ina heshiis la gashay dowlada soomaaliyeed wasiirka maaliyadee soomaalia halkaas kaga dhawaaqay in heshiiskaas uu noqon doono in xadka udhexeey omladelauroon

kendiki ayaa sheegay in qorshayaashii hore la joojin doono ila inta laga takhalusayo ayuui khatarta argixisanimo kadibna ay labada dal mar kale wada hadlayaan labada dowladood waxay horay u bilaabeen wadahadallo lagu furayo xuduudeena cunga libo iyo waliba wuxuu yii mandera balse dib ayaan u dhigi doonaa qorshaha maadaama aan dhowaan aragnay kooxaha nabadiidkau ii dalkeena ka jira marka horena waan la dagaalami doonaa kadib ayaanu ka hadli doonaa arintaas ayu i kendiki si kastaba ha noqote hadalka kenya ku dhawaaqday somalia dharbaaxo maadaama heshiisku markii hore ahaa eislabageysooda taaso ahayd in labada dal xataa haday dib udhigayaa arintaasin lasku xushma ilamar lasusoo gaaro kolkaana laga wada xaajoo dabadee dib looga wada hadlo islamarka aba m waaeeg haseyeee waa arin eegtay inay kenya iya aamiso marwalba waxa ay rabto ina ka suubiso soomaaliya a la wadaagdowlaa hore madae maxamed cabdulaai farmaajoayqabatay kenyalmarkaa waugoya xiiy sidoo kale waaay diida inwacilaaqad lala yeesho islamarkaa loo ogolaa qaadbaloo qaranimaa somalkamibada hadaasid kale kaeegaeqauti dadhaab oo alay ku tegay socdaal xogayaa isagoo heega inu deegaaaa utegay si loo yareeyo weerarada argixisada kidhinki ayaa bishii sanada kudhawaaqay in keya somalgo-aa gaa

sidoo kalena dhowaan ayaa qaar kamid a kalumaysatada kenyaanka waxay ku dhawaaqeen in ay u daqaqameen dhinaca badda soomaaliya kadib markay sheegeen inay halkaas kasoo jilaabteen arimo waaweyn kamid tahay kalluunka badweynta soomaalia eegaaga taaso a soaalidu ka atantaaylamarkaa aan qooni sida looga faidaysto beddelkana ay kalumaysato ka kalayimid wadamada iran yeman dalka tanzania iyo kenya ay dhurtaan oo gurtaan mark doonaa ay aduuna kakalaibsadaan dhowaanna waxaa la ogaada in shirkado kale tailand qaarkood kasocdaa iyo kuwo kaloohinay ayaguna ina j aawsubi taa waa si dheera ao kenya abaaano aarksacoodhaey alaa hor qaaday daaa waay dowlada soomaalia qoorta ugelisay malaayiin lacag ah oo ay ku doonayso inay kaga qaado lacag markaa lasheega in dulaasiia soomaaliyee osafaarada ku taaa magaalaa naiob aruna wadana keylag uma kala sot war cauayaacaalamoaimaaleh diyaaradaha dagaalka ee dalalka maraykanka iyo ruushka ayaa la sheegay mar kale inay isku sigteen dalka suuriya oo ay ku wada sugan yihiin dana gurcanna ay ka kale leeyihiin gorsi horeysay ayaa la sheegay in dowladda maraykanku ay sheegtay inay sameynayaan hawdhaqan aad iyo aada u foolxun qaar kamid a saraakiisha iyagoo warkaasi sheegay afhayeen u hadlay ciidanka milatariga wadanka mareykank elt gernal alex egni qwici ayaa sheegay in gebi ahaanba ay arrintaasi aada u khaldaneed isla markaana waxa uu sheegay in ay arrimaha ay nas

markaas hibadqabkiisu aad iyo aad u liitaay yud general alex oo sheegay inay isku sigteen diyaaradahaasi waxaa uu sheegay in diyaarado dron oo ay ka mid tahay saddex diyaaradood nooca u s m q nnk loo yaqaano o ay horay u burburiyeen diyaaradaha dagaalkaee wadankaasi ruushku kadib markii qiid ku hafiyeen ayaa waxay ka digeen inay tani keeni karto helise aada iyo aada u waaweyn sia dalka loo higay warkan ayaa imaanaya iyadoo dhanka kalena dalka u k oo inta badan wasaaraddais <laughs> gaashaandhigga lagu tilmaamo inay tahay wasaaradda wararka ugu beenta badan caalamka soo ururiso ay war ka soo saartay dagaalka wadankaasi ruashka uu ku hayo ukraine ayagoo sheegay in kalabadh ayay idhahdeen dad iyo duuniyo mood iyo maal wixii dagaalka loogu tala galay ee wadankaasi ruushku ay jabeen inkasta oo wasaarada gaashaandhiga warkeeda in lasoo qaato wadankaa u k ay iskaba tahay <du> <cáclegen> marka oreysaba mid aan waxtar lahayn hadana <half> yeelkee waxay tani inasiinasaa a daawadyaasheea sida dowladhu ay beenta uga sheegaan arimahaasi dalka ruushka ayay yidhaahdeen arrintaas way ka dhacday xataa warka markda waxa akriyey o ku dhawaaqay taliyaha ciidanka badda ee wadanka u k admiral tony radakin kaasoo sheegay in boqolkiiba conton wax allaale wixii loogu talagalay dagaalka oo dad leh oo duunye leh oo baabuur gaashaandadheh oo diyaarad leh waddanka ruushka ee ka burbureen taasi run taasi boqolkiiba xaa saddex run maaha sababto ah ruushka ciidankiisa lagu daato